بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا كورس كيني كوبنا اي كوسابسنا برشدا اساسيا بي اتش بي ينو كوسمين ناس بروغرامير او متقانا لوغ تلا غلا ينو كفاينتيد قافو وحنو شغيان ريال تايم ان حن سو قادناي انغو دجيني نقشدي كورغا ياما ديزاين كي برامجكا ان او اسكا حامد قافو قفك بيجنر كا لوغ تلا غلا حد وحن بلافي دونا ان شاء الله برامجكا بلوغيسي waxaanu ku qaadan doonaa qaybta ugu horeysa barnaamijka oo aanu ku talagalnay doorsoomayaasha ama variables soo intaan wax kala sameyn waa inaad soo keysaa local serverkaaga kabacdina aad abaj aad tahda start okay inta markaa sameysid waxaan tagaynaa file explorer c ayaan tagaynaa hadda sam isticmaalaysid halkan sam ku dooro hadii kale waan anu htc docs markaa si dooranaya maadaama sam isticmaalayo aad uga dawaa isticmaalaysi www bal halka saye folder ka kusumaysana sa programkaaga oo aad dhex gelinaysid sanaa waxaan bixinaa hawl maareeya kibaayna aan ka furaynaa programkeena text editorkeena visual studio code haddii mid kale kugu jiro caadi waxaad tagtaa file open folder folder ka markaa soo fur waxaad u tagaysaa meesha uu yaalay soo qaybtan ugu horeeyaan ku qaadanaynaa variables so halka new file wadi karta sidoo kale halka waxa dhigi karta new file waxaan bixinaa index.php wanta jamidana waxa index ay kaga duwan tahay bog hore tusaale ahaan .php labadaba si sameysanayna code kugu horeeya php marka qoraysid waa inaad furtaa tagiskaagi kaas open tag baa laakiin waa close tag waxa la wixii php halkaas dhex gelayaan ama kaliya ha ahaadeen ama html ku dhex jireen so hadday waxba html dhex gelimayno marka ugu horeysa marka aadna hello variables waa doorsoome ama waa interchangeable waxaad adigu wax loo ku bedelin kartaa sida xisaabta iga sii weyd oo kale salaam waxa leedahay dollar sign x taasoo kale waxaa lahaa variable declaring baa lahaa kan maskaxda computerka bartay waxa loo x sida xisaabta oo kale aad iga sii ugu qaadatid kibaad waxaan leenahay tusaale ahaan x equal 5 kan waxaa lahaa initialization oo waxaad bartay in agas ay taagan tahay tirada la dhaho shan mar walba luuqadan waxaad ku xulaysaa calaamada la dhaho semicolon sababtoo ah luuqadda waxaa jira aan semicolon ka isticmaalin sida python sidoo kale haddii luuqadda kale programina ka timi waxaa taqaan in la dhaho inti agas equal 5 oo kale intaas iyo intan waa isku mid inti agasna waxay la micno tahay adagoo agas u qaatay integer laakiin luuqaddani integer kale ma isticmaasho so x markaan rabo inaan u yeedho xalay echo soo saar kibaadna waxaan leeyahay dollar sign x markaan doonayo waxaa iga soo baxay page ka inaan eego waa inaan tagaa browserkayga kibaadna aan ku qoraa localhost localhost hadaan ku qoro waa ujeedaan u radio waxaad arkaysaa php information key tusaale php information ka daan galo php 7 inaan isticmaalayo iyo halkan aan ka geli karo ma sql key kabramjkan inagu wuxuu ahaa hawl maareey soo halka waxaa kasoo baxday already ujeedaan shan baa kasoo baxday halkan oo kale waxa ujeedaan automatic wuxuu tagay indexki waayo indexka lagu ma yeelin haddaan indexku yeeli lasaan oo kale dhihi lahaa index.php waxba isu bedelin sidoo kale waxaan kale u yeeli kari lahaa failkeen loodhan jiray boga hore .php aan waxba ku jirin so indexku haddii html yahay haduu php yahay waa faylka ugu horeeya ee folder ku tegaya marka folderka gashid hadduuse folderkaasi index lahayn wuxuu kugu soo taxaya halka fayrashin marka faylka dooro ku dhahay hadduu index leeyahayna automatic wuxuu tegayaa index page-ka okay variable-ka waxaad u qaadan kartaa wax stringi tusaale waxaa leedahay magac hala mid noqdo cabdi kan oo kale waa xuruuf oo ama meesha laga dhihi jiray far stringi ama public stringi kabacd waxa u yeeri kartaa magac baad u yeeri kartaa bale magac ayaa kusoo baxaya variable-ka waxaad u qaadan kartaa waxa la dhaho true or false soo tusaale waxaad leedahay ma guursaday qofkan cabdi la dhaho waxaa leedahay false soo cadad inta ma guursaday ayaad u yeeri kartaa marka already maadaama ay false tahay waa inaad si kale ugu yeedhi tusaale ahaan aad lahayd variable-kan oo kale fardan oo ku saaray waxaan waxay yihiin waxaan waxa weeye boolean kabacdina waa false k
كاميرا فاردم او فاكشن كوسو ساريسو قيمهي يو وحو يهي تسالان هادين لحنا ايغاس يسو سار وكوشي جينا انتي تير تهي مادام هاي حروف حلايا اترا تهي كبعد شان تهي مقعان هادو درت نحو كوسو ساريا سترينج قيل فكالة حالو لحا مركا وقاب كالو حوكتا لوسو سارو يدو او هاي لسو اتنوع هاي هاي قيل فكالة حن تشاونا درركا قفكا تسارحان حنو قادنا تيرا دبلا 1.7 marka dhererka kale waxaan ugu yeeri karnaa yana echo 1.7 ayuu soo saaraya echo halkan iga sayn la suuri dherer soo saar 1.7 darafti waxaan waxay yihiin wax leh far dam kibaadi waxaan soo saarayna waxay tahay float tiro mataqan ay ku jirto point marka noocyada variable isku ilaa inahaas ugu waaweyn laakiin maskaxda waxa ku haysaa markaad equal ku raacisid ina variable ka maskaxda computer-ka bartay qiimana siisay laakiin hadda sida tiri eggs waa maskaxda computer-ka bartay laakiin qiimo ma siin sidoo kale eggs waxaan u dhigi karnaa xalami lahaato tusaale ahaan halka haddeen u yeerno echo aynu hanno soo saar x ama printna waa doonayna bartaan printna waa sida echo kale wixii ku saaraysa carabtay sida luqadaha qaar ku isticmaalaan haddaad programming wakati soo eggs hadaan dhaho soo saar طبعا مش هم بس هو بحاجة مثل سجال let me check سجال بس هو بحاجة صوته اه مركي هو رأيك سيا مسكح لك عم بيتك برتاي ايجا سو حوقة عاتي سيد حساب تشان حد انا ايجا سو حوقة عاتي سجال سو هنك بروبلين بكي يحو سوق عدنا يا لو قدنا حسو قدنا ساه يعني كي وقدم بي اي سو قدنا صوته اه كا وريد والا قتري كان اكدم بي سو لو قد دريم سينا حو اخر دو top to bottom بدومت كوخو سيو ايو كقيمة بدنيا ايو كوسو سعر بدنيا inta sayno variables ka iyo qaybtina kuwad ku soo koobayna aad iyo aad ma hasintina billahi tawfiq.